waa munaasibad si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaana lagu shaacinayo musharaxnimada qoraa cismaan Saalax Faarax oo u sharaxa kursiga xildhibaanimo ee baarlamaanka Soomaaliland ee gobolka Sanaag. Munaasibadda shaacinta musharax xildhibaan qoraa cismaan Saalax Faarax oo ka dhacday hotel Balaasa ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahan, dhalinyaro, cuqaal iyo haween, waxaanay taageero lixaadle u muujiyeen dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasibaddan shaacinta musharax xildhibaan qoraa cismaan Saalax Faarax. Halka kan waxaanu ku shaacinaynaa oo isugu nimid maanta cismaan Saalax, ninkaasoo ah nin qoraaya lagu aaminsan yahay, nin ka soo bixi doona xilkiisa oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee gobolka Ceeri Gaabo, gaar ahaan degmada ceelaf weyn. Ilaahayna waxaan uga baraynaa inuu noqdo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Xafladdan qiimaha badan leh ujeedkeedu waxa weeye shaacin lagu shaacinayo musharax xildhibaan golaha wakiilada xisbiga kulmiye musharax cismaan Saalax Faarax, ninkaasoo ah nin sidii ninkii horeba soo sheegay odaygii hore in aqoonyahana waxbarashadana kusoo qaatay inteeda badan Suuriya kusoo qaatay. Marka ujeedku waxa weeye in lagu shaaciyo inuu yahay xildhibaan u taagan golaha wakiilada ee xisbiga kulmiye. Annana ka reer ahaan kani waa kii koowaad ee iska shaaciya xisbiga kulmiye, waana ku taageersanahay. Runtii waxaan isoo dhoweynaynaa oo aanu ku faraxsannahay inaan isoo dhoweyno qoraa xildhibaan cismaan Saalax Faarax oo runtii sidii raggii hore iyo uqaashii hore ay sheegeen ah qof ku suntan aqoon, karti iyo aragti badan. Waxaan aad iyo aad u taageersan lahay xisbiga xaakimka xildhibaan ku sharxan yahay oo ah xisbiga talada hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Kolaha xisbiga kulmiye aanu ka sharaxan lahay oo xildhibaanku naga sharaxan yahay tacab badan iyo hawlo badan baa galay xisbiga kulmiye. Cidna looga carabi maayo xisbiga kulmiye oo ka sharaxan lahay waanu taageersanahay. ugu dambeyntiina musharax xildhibaan qoraa cismaan Saalax Faarax ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono bulshada haddii uu ku soo baxo kursiga xildhibaanimo ee golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Sanaag. Haddii weynuhu igu guuleeyo inaan ka mid noqdo xildhibaanada ama sanawaabta baarlamaanka Soomaaliland, ugu horeyn inaan dalkayga aan u noqonayo haddii Ilaahay igu guuleeyo inaan ku metelo xubinta baarlamaanka daacad iyo horumar, in bulshadii isoo dooratay aan ogaado noloshooda iyo waxa ay ku sugan yihiin. ugu dambayn waxaan doonayaa inaan ka ducaysto ugana duceeyo baarlamaanka insha allahu la soo dooran doono ee Soomaaliland iman doona insha allahu tacaala haddii weynuhu garto, inaan eebba ka dhigin baarlamaanka la soo dooran doono sidii baarlamaankii fashilmay 1996-kii ee qabyaaladda isagoo ka shaqaynaya waagu ugu beriyey taladii uu kala wareegay majixanjixe Janaal Maxamed Siyaad Barre. Cabdiqani Bafo, Star TV, magaalada Burco.